أي حوقي مجلس أربع نفرة أي ماشي تين وأكسو عري اللي هو محسوستي ميدتك ماشي اللي ودي لي مجلس الله يسكت صوري ما ده حلقة جوك سدي إلى هون حريستارتن كاسة نك إنك صي جبويو كل شيء جيه جبويو هاي ميد هذي لكن أنا هون نك هلو دي ليني وحلو دي ليني إنه يهاي موسى بيشي سه أما إنه 4K يهاي أما إنه أربع نفر يهاي أيه لو دي ليني نكاس وحلو دي لي خير عارو هاي بلو دي وكثير من الناس نجبوا يا ولد جدلي مش وارن لكن وحنو دللي إنه يهري رجال كاسر ودلين أنا وما نقرني ما كان دلليني ده وحى ماشي مع ده دجال كسوقة إما كذا لفتي وحى دجال كسوقة قريقة سوقة عتها أنا وحنو دللينا إنه مسلط نصي أو مسهولي مسجودان إنه أدري وياه يوم بلو دللي لما قرني قف ما حلا يقولوا فنيا nobody knows قف قرني بتش فشلت سجرا وين ما كانوا حوين marka waxa weeye niyo saraakiil inagu ma yara ciidanka waa way way joogan waxa la doonayaa in aynu magaran saay in hubka intayn haysano ayaa horta inagu filan hub badan ayu xaal ma baahna hubku hub badan baa loo baahan yahay warlaas aanood ba lagu furtay AK lagu furtay niyo gawaadhidii magaran saay ugu qaalisana BM ayaa AK lagu furtay hada ma garatay hargeysaha barta baas kale anagaas kale wariyay hargeysaha diin la wada leeyahay ayidaana walowday leeyahay iyo hooyadaaba way waan ku soconayaa barnaamijka marka waxa weeye waxaan aanu wadi sheegayaa musuhooley waa waxa weeye waa gabagabadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa ninkaasi buurtaas la yiruu yimid xalaytana wallahi bulaha talaah markii uu yaacay way si daayeen marka waxa weeye niyo ciidanka taliyaha guud waxa la doonayaa nin wax wadi kara oo meesha la rabo gaari kara ayaa la rabaa suma garan taliyaha ciidanka guud waxa weeye nin madaxtooyadaas iyo meeshaas buur dambe lama fuulayo arinta buur baa la fuulayaa maxaa buur la fuulaa war meesha hanbaa ku hadhay ama waxa weeye dadka ku hadhay dadka meesha ku haray waa dad aad iyo aad u yar weyn muuse meesha ciidanka kuma hayo suma garan ciidan meesha muuse kuma hayo wax buur loo fuulo laguma hayo waa intan inaga leefayna afis ka marayna intan inaga ku weysiisana dhigooda lagu weysiisanay war intan meesha joogtay inaga bayna ma dheere inaga afis ka marayna hadna leefleefan inaga waxa weeye beelaha kale xataa gargaar looga baahna samaroon baa la isu qoray samaroon waxa looga baahay inay sacabka noo tumaan ku socda GTDC ku socda intaas uma noolan kartaan samaroori wax kale nagu tarimaysa waan ogaanu wax kale inagu tarayaan ma jirto samaroon wara si fiican balay maqlay samaroon wax kale inagu tarayaan ma jirtay nimanku saaxab karahay noo tumaan dumar saraayida dumaraha soo kaxeeyaan wixii magaran saayay taageera meelahaasna ka soo qunuudaan qunuudda macuud baarin war qofku markuu deey magaran saax qudur yahay uu guuleysanay muuse afka dheer la jabinayo aniga og waayo dulbahanta siduu ugu kibreeyay bari waad arkaysi maalmihii waxa weeye uu yeeshay dandii jirnay caynkan shan ila tan ka ogos maxaa dhacay markaa horta ninku ma kibirkiisa horta low shadhow ruuxu min doqon baa horta ninkan muuse leey war muuse daa ee juudaanow ma doqon baa asharadii hore fi taariikh baa fi taariikh maxaa dara waxa uu jirtay fi taariikh ibr wa durus war taariikhda waxba laga barta maalintii shan ila tan ka ogos adigoo ma habeen walba dad saw garaacaya habeen walba abwaaniin dilaya horta ninkii jaamac kadiyay muha ilaahay u haystay abwaanka habeenkii la dilay ayaa horta jabkii ugu horeeyay halkaas ka bilaabay jaamac kadiyay ila maalintii waatiinta maanta kale jaamac kadiyay la dilay habeenkii ku xigay ee 25 August ahayd muusi afka taagi jiray shan bilood ma hadlin Soomaad garan waxa weeye magaraasa 5 months buu aamusna aanu hadal hugan ka soo bixin ee madaxtooyada isku qariyay meelaha uu galay hululaha uu galay aan dib loo arag marka waxa weeye horta tiiba soo socota laakiin markan hadal baad jeegtay markan caadi baa loo qabanaya 4K iyo 4K horta waa lacag bay ku shaqeeyaan reeraas 4K iyo 4 nafar iyo waa bilir qaatayaal weyn lacag bay ku shaqeeyaan habeen walba waxay leefleefaan ninka xoogay gaarsiiya iminka muuse la joogay muuse la waxba yaa isku halayn war 4 kan uma baahnin 4 nafarna ma deeyin waay muuse ay la socdaan badi hadhow meed baa waa lagu tukanayaa meedka waa la dilayaa aniga sheekh mawlid oo ah afayeenka guud ayaa fadwoonaya
ولا دليا ولا بس راكيشن عصبة إمك مجرس هاي وحكر رنتي خلاص صوب حياة ديشة يا ورفرح له وحترتين على يرام مجرس راكيرو تركيا شوقي أنقلبت وذهل لي نيبا ترى نما كان لا يرتع سراكيش أسنى حوي وكسب بيري أنا هالجنكة وحوي ورق هذا توبران تركيا لقصوا توبري ودولة فدرال كصومالية ولي بقارهان مهدي بقى سكولو شيب كسيي نما كان صروه إلى صبح نما كان صروه حلا نحي عيدا كوان قعدت اللوغلي نما كان نما كان صار عيدا كقعد لوري تنيا أو فرينا تليا تنار كجود من قنيا لما ربنا مركا إني سكسوجان وح إني سكسوجان وح ما لما رب دور شيء وح ولا قسم ري دور شلا مرة ربنا موسى الله سوق مريم موسى وار دور شم يعني مرة دور شلا مرة دور شلا مرة دور شيء نقدايب شكل دور شيء وحين نقدايب مركا وح ويا سراكي شاسنا وين رجعنا لوديبا وين رجعسي دليرتو بدن عند قال الله يوحى يو يه خطرته يوحى كم بقدان توس بيوقلين نش نش شهر جيس قلا هالكلام ده حتى قلا إن مقرن سامي شهر قلا هرت هيجو عاو جود كودي بيو مقرن سامي قلا وين ويكبرن ويكبرن لما تشيروا خرنا أفكار لتشبي مركنا أفكار لتشبي ليا وحارين قريسا نش شهر مركن عندنا كنت كسرنا صوص على حتى كرسي اللي قدقين أنا هرت هذي شيء كنت كسرنا صوص على كرسي اللي قدقين ماي ما فهمت لا بد من أي أضياش حسبيه ذي يجو وحوى واسكف وصوا اسكت وعدد مجران سعيد اسك يجو ماشوك مشرين يجا أنا جهو جانا نوما أها حسبنا مرد جيسنا أضي مسكين أنا أو مجران سماش اسكت تاجنا عد ورئيسنا سام مشرتو حمد وصاصك بلعبيسا مجالوي كوامين بالجلية نمان كوا على صوغ قمر يا مركا أفك هدان موسى تشين أو أنا كذل دانتين أنا موليد لمير هذا وحوى walaa uga sidii hore magaran saa looga waraa soo qabsan ay soo qabsan maraya soo qabsan yalla soo qabsan fadna okay marka waxa weey oridi sheegay warniyo een Soomaali oo dhan runtii in badan ba magaran saa ay horta imiga wax la dul qaadanayay 7 sano la dul qaadanayay 7 sano ba dadku waxay lahaayeen warniyo halganka maxaa ka qaldan halganka magaran saa ay walxa ka maqan halganka niyo dhow jeero een de wax la iska celiyay oo dad badan lagu laayay sodon qof lagu laayay oo halgan weyn la galay oo umada Soomaaliyeed oo dhan arkaysay guul la gaaray guulo weyn ba la taabtay runtii oo fareen guulo badan iyo ciidankiisiba guulo badan bay soo hoyeen nimankii heega weyn laayeen way ka adkaadeen markii ay ka adkaadeen la arkay inay ka adkaanayaan ayaa odayaal soo diray munaafiqiina oo koofiyad la meereysanay odayaashana bidhi qaateen weyn maanta ma joogan sumugid imika telefoonada u deesadeen imika way maqayn goor may soo baxayaan ma taqaana waxay soo baxayaan marka 534k in la dilo ee 24 nafar qorta laga jaro muuse reerkiisana 30 la dilo markaas ay soo baxayaan imika ma soo hadlayeen sumab imika way waxay luuqaday kala galeeno imika waxay leeynaa ninki muuse awood leh ayu deynay leey laakiin nimankaas waxay soo baxayaan marku meed kuna bato ee magaran saay 30 dilo sodan la qafasho ee magaran saay meedid kale isku dul sawiray ee la qabto meel walba ay soo baxayaan imika laakiin odayaasha munaafiqiinta koofiyada si tamaaratay ee biriqaatayaasha odayaal lama oran karo qofku haddu biriqaatay yahay oo u dhahay nin faraguud kood qaato lacag waxa qaata anuu nin aan ixtiraam hayo majoo qofkaas waa qof dhinta weyn oo qof dul leeyay hata in la ixtiraamo ma somalgan ninka rag yahay oo biriqaato ma anuu halkaas soo fadhiya haweeye cidan wax uga baahanay ma jirto qof aan wax uga baahanay total ma jirto halgankaas aan wadaya hoggaamiyahay cidan wax ka raba ma jirto heegana ninka soo gabagabeynaya muuse afka jabinaya waa aniga afka dheer maartay saasa saasa haduu saan noqon waayo oo hoos eeg way hoos horana dadno jar baafka loo soo jiray waa markii saddexaad afka la jabiyay weey markan baa laakiin ugu darantay markan af jabintan waaye gudbiye barnaamijka gudbiye marka af jabintan ma ugu darantay reeraha la socdaan anigu waxba been idin sheegmay reeraha la socda mid laga sii deyn maayo odayaashi balanta soo galay buurta naga soo dajiina meel gaar ah lagu qoray waana magaran saay nimankaasna talaaba laga qaaday waay nimankaasi waa nimanka waxan oo dhan dhigay weeyaan soomaalgar halgankan saraakiisha cusub iyo kuwa kale wali wax la doonayaa saraakiil wax weerareysa la doonay ma hayno sarkaalku nabad iyo wax ka shaqeeyo lama rabo
وينو رهضة إنه وقعي عوال كاسين قلينا هل كاسين لوري ولوري وين دقال قادة سنة كمان تا عيد إنه هو بدني مجرتو عيد إنه هو بدني مجرتو شو ما تقرب يا بين يلوش كين هو بوان هيسنا هو بكينا والفري هو بكي دولة فدرال كالصومالية والفري هو بوايا لا سارد واطلا وحول بوايا لان دون ووري وحاك ووري هو بوايا لان كي وحوية صومالية أيام ميلو البلغة صورة عن سنية مركز سنة كرمان تا مالين كوب بدن دي مجرتو انتا انو هيسنا ايين كو قبصاني ناق قواردي داس ميشن عيدا مجرتو ciidan kani ma ka meesha la keenay gabigooda 400 qof ma gaaraan sumug waxaan muusay imi kala meermeerisanay 400 qof ma gaaraan wallahi been ma hawla oo soo gaadeen oo xaqada soo gaadeen marka ciidan kani 400 ma gaaraan nimanka waa qabtay ku yaacay weyn ku yaacay wala soo qabanaya waxa weeye saraakiil rag badan bay haysanaa niman badan oo heroyn haysanaa Soomaalina markaasay xabada ugu horeysa way barigi aynu sodanka leenaba taayir soo aad bay rajadu soo noqotay soo ma marka idinku harajin digina marka weekan ama habeen dambe hawlgal ku dhaco ee content kii la soo sawiro oo meedadkii la soo sawiro gowaadhidii iyo wixii dhala soo sawiro dadkii oo leeyay wixii dhala soo sawiro waa marka ay odayaashina imanayaan oranayaan nabad halka shaqeeyay markaas waa waxa weeye nabad iyo xaal ma yaqaan way odayaashaasi mar walba ay u badhooreen oday dambe meesha buurta imanayaan ma jirto muuse horta buurti waa laga soo riyay buurti waa laga soo riyay laakiin waxaan ka xumahay adigoo buurta tagay ee nabad ku soo noqotay taas qalad horta qalad bin kulmay sumug taas oo jilaac bay muujinaysaa jilaac muusa buurti tagay gacan libaax laga baqan jiray oo soo mudul marmaray faaliyaha waraadaha qofayaan isoo qabsanay waxa qalad inuu ninkaas buurta tago oo magaran sa buurta ku soo dul wareegaa qalada sumug taas qalad waxay ahayd inaanu meesha saloori kala soo bixin laakiin reer in gooda weyd waxa weeye arinta qalad ba ku leeyahay warninka maxaa u qaban weeydi war waxan maxaa u qaban weeydi dhowr 900 gaari maxaa u qaniimay qaniimadaas weeydi dhaafta qaniimo waa qalad qaniimada waqtigeeda laga faa'iideysta horta fursadu sideeda marka albaabka garacdo opportunities knocks the door only one time no twice hal mar bay fursadu albaabka garacdaa oo laga fura nag soo galba lagu raadaa abba iyo magarad afka la iska mariya waxba afka inta sayd hadhaba musa juudan inta leef leefka ku haysan bay idin dhamaaday waxa weeye samaran waxa loogu baahan yahay deegaankooda haday xabad ka riidi karayaan oo deegaanku niyo ee bal deegaankooda wax ka riidi karayaan deenimanka ka riidaan annaga yeen nusul Soomaad garan annagu wax kale oo nooga baahan nimankaas ma jirto laakiin deegaankooda deenimanka xoreystaaro magaras deegan deegaankooda hawkacan hawkacan deegaankooda taas aan ugu sheegay een marka waxa weeye horta Muuse waqtigiisi waa soo dhamaaday 7 sano een waxa ugu dambeeya maalimihii ugu dambeeyay ku jira Muuse dagaalkaasuna markuu caawa ka bilaabmo magaaladinka oo weyn sida Hargeysa kale wax toojinayo dambe ma lahayn jir ma lahayn toos baa lagu kala baxay toos Soomaad garan galinka hore oo lagu kala baxay meeshu ma hal laascaan oo buurada buuraha waaweyn ee magaran saay bilaha lagu jiday goot cadamaa magaaladii baa la dhex degay magaaladii baa lagu dhex degay magaaladana aniga iskale ana magara meel walba aqaana meesha laga soo galo waxaan soo qabsaday waxa ay soo qabsan waxaa daradan jeedii way wataale xadkan wala soo xiraya kiijibut waa xiriyahay war nimanku markan oobayn ugu jiraan oo Soomaad garan markan nimanku oobayn ugu jiraan xaggarna ma bixi karaan xaggarna ma bixi karaan nimanka waa isu wanaagsan lagu ciyaadeystaa cibaado wanaagsan ba markan ka dhacaysa Muuse juudan aftaag marka afka la jabiyo ee dhulka hoos u eego wala qabanaya waxa la socdaan wala qabanaya reeraan kale la socdaan lama deynay waa reeraan kale niyo dawadu ku tuway arkay Muuse leef leef ayaa Soomaali Muuse waxa weeye waa bariir qaatay lwi waxa nimanka magaraas bariir qaadanaya Muuse dulmiga kula socday weey ee xoogayga la siinay marka Muuse marka la qabto xoogaygina dhamaado meesha tagaysan inta ka yaqaana samaro waxa leey war samaro iyo Ciise Ciise macaan la hadlay Ciise wan la hadlay Ciise samaro waxa leey
warheeda adeerayaal oo meesha markaa nimaadno in meesha xukunka aan qabsano hadii la yiraahdo waxba idinka magaranaysaa runtii in la dhibaateen maayo laakiin halganka taageeradinu muujay in halganka taageersantiin guuleysta waraga qaqabta ee qosla heenada la laayo ee lagu ciyaadeysto qaqabta sida go'cada markii habeenkii loo galay magaranaysa la qabanay Faisal Roola iyo ragii magaranaysa sidoo qosla qosla idinku ee xafladeeya isu soo baxa dabaldega markaa habeenka raga qaqabno dabaldega Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay war xaflada habeenka naga soo qaybo Yurub oo dhan ba xaflada lagu qabanay Muuse waa ku tabaya dagaalka aniga ii weydiye caawana dhalinyartii Turkiga joogtay toos ba magaranaysa ay u tagayaan fariimaha dagaal dambo iyo niic dambe iyo doorasho qaba iyo wax dambo dambo jiraana ma jirto waxa weeye hartii oo dhan waxaan laga sugeeyay kana weldan walla walla ku soo ma faan ku soo sunna gura idinku harto harto idinku wax kale leed ka marro may nimanka noodaaya anaga noodaaya war nimanka anaga siraadayna noodaaya nimanka waa ka adagnahay 1994 waa ka adkayn imikana hubaan u helay waliba dabriga 1994 hub fiican lama haysan sumud gowadhi fiican lama haysan laakiin maanta gowadhi casriya iyo hub casriya iyo duun casriya la haysta soomaad garan